waa kooxda jaamacadda Qudus ku mataleysa tartanka kubadda cagta ee jaamacadaha Muqdisho. Kulamo lix ah oo heerka gruubyada iyo heerarka kale ee bugbaxa ay soo wada ciyaareen dhammaan kooxihii ay wajaheen dhinacaha ayay dhulka u wada dhigeen. Cashadan lagu dhiirigelinayo ayaa loogu sameeyay halkan maadaama kulanka ugu dambeeya ee finalka ah ay ciyaarayaan, waxaana wajiyadooda ka muuqda farxadda ah inay mar un koobkan u soo galbiyaan xafiiska jaamacadda Qudus qaybteeda Muqdisho. Mar walba waxaan rajaynaynaa guul. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintan hadlay oo ay ku jiraan dhiirigeliyayaal ayaa hadallada isaga dambeeyey. waa lagu kalsoonahay boqolkiiba boqol ilaahay baa nala jira insha allahu tacaala. Adigana inaad niyadda jejisaan oo xasiloonidiina idinku yaqaanay aad wadaan aad isdejisaan. Mar walba waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo insha allahu tacaala. Tan labaad aan idinku boorinaya waxay tahay in aad intii koobka laga gaarayo oo beri geniga dambe laga gaarayo iyo wixii ka dambeeyaba inaad mar walba niyadda ku haysaan inaad ka mid tihiin bahda jaamacadda Qudus. caawa kale inoo ma tihiin, beri kale inoo ma tihiin, guul iyo guuldarab ilaa xaggiisa ku qoray soo maa, laakiin annaga guulaan rajaynayna. Waxaa hadda joogtay finaalkii, waxaan ii rajaynaa guul badan. Ardaydii hore iyo ardaydii dambe oo hadda qalin jabisinta waxaa idinkaga wada hambalyo. Codkoodana waa ku hadla, codka maada Hashimin Kristoba ii soo dhiibay waa ku hadla, hambalyo. Waxaan iga codsanayaa kaliya Britole inaad si miir qaba u dheeshid. aadan kaliya aad u dheelin gool dhali ama uun bareser badan ay saarin. Relax, si fiican caawa loo seexdo. Briso waxa waaye waa jimco, aad iska nasto. Waxaan rabnaa marka in bareserka tirada badan jirkiina saarin iyo maskaxdiin inaa yareysaan si aa u helno natiijada ciyaarta. Ciyaar waxa waaye waa gelin dambaalla macna wareegi maalida u jeedaan waxaa gadaala ka guulaysateen goolhayaha aada u ammaanaya. Sababta u ammaanaya waxa waaye wuu baasay golahaya kalen waa dareemi kartaa wuu shuuday. Mar walba waxaa waaye baastid weerara qaaday, laakiin mar walba kubaddii iska fogeysid adeeg kugu soo laabanay. Marka inaad isfahantaan idin rajaynaya oo guul la agaartaan islana jaanqaada xanaaqan iska yaray macna. Runaantii waxaa idin sheegaya hadalhaynta jaamacadda Qudus aad u badan tahay magaalada. Labada qof mana isugu maada waxay kaadaysaa caawa Qudus Berito waxa sugayo inay koobka soo qaado. Marka mar kale hala igu sacbiyo ciyaartooyda jaamacadda Qudus 12 ciyaaryahan hala igu sacbiyaan marka. Runaantii farxada ii tahay anigoo xafiiska heerka caalamiga joogo in ciyaartooyda ay koob soo qaadaan, runtii farxad gaaran dareemaya. Jitormaad Haashim Asar, madaxa maamulka jaamacadda, ayaa sheegay inay sahlaneyn inay ka soo baxaan 32 jaamacadood oo ah kuwa Muqdisho ku yaalla, balse waxaa la isku haysto xilligan ay tahay kaalinta koowaad iyo koobka. Annaga waxaan leelaynaa jaamacad dhigeena oo walaalaheena, ayagana waxay ka soo baxeen 32 jaamacadood. Annagana 32 jaamacadood ka soo baxnay. Waxa aan isku haysano waa kaalinta koowaad iyo koobka. Maadaama annaga halgan badan soo sameynay, waxaa rajaynaa walaale inay annaga noo tanaasulaan koobka iyo nasiyaan insha allah. Dee haddii ay dhahaan lugta ku kala baxeena, dee annaga lugteena waa la yaqaanaa, lugteena waa la yaqaanaa Maxamedow, lugteena waa la yaqaanaa annaga. Annaga garoona galnay guuldaro ma aqbaleeno. Golay mindi waxaan kaa rabaa goosha khalaal inay noqoto. Dhammaan weerarahanada line-up-ku macalinka sameyn doono, awoodda sportiska meeshaan waxaa iska leh macalimu Bukhaari iyo Anshax. Qof ku faragelinaya ma lah ayag, ayagana waa dadka maanta meeshaan soo gaarsiiyey. Caawa, inta qof ee faraxsan meeshaan joogto, farxaddaas idinka abuuray. wax walba idinka aan noo soo qaadaanna waa qaadanaa annaga, wax walba idinka diidaanna waa diidna insha allah hadduu ilaah idmo. Warka waxaa ku soo koobaa garoonkaas markii la galo degganaan ha la muujiyo. Kooxdan matalaysa jaamacadda Qudus ayaa lagu wadaa inay ciyaaraan kulanka kama dambaysta ah ee finalka, oo ay dhammaan kooxda iyo maamulka jaamacaddaba ay rajo ka wada qabaan
إن مرون قاضي دونان كوب كان لوقبتي دمان جامعة ذها مقدشو